mar dhoweyd ee qadka telefoonka ee magaalada Hargeysa aan kula xiriirnay wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guri Barwaaqo Mawliid Xaaji Cabdi ayaa wasiirka weydiiyey xaaladda dagaaladii maanta dhacay. Sida laga yaabay inay dad badan ka warqabaan, shalayto ayay ciidamada dowladda Soomaaliya ay gartaradii caadiga u ahayd ay ku soo qaadeen ciidamada Soomaaliland ee fadhigoodu yahay Tukarad. Halkaasi runtii way gacan sarreeyeen. Saaka abaaro toddobadii ayagoo isla ka faa'iideysta dabaaldega ay Soomaaliland ku jirto ayay weerar kale Tukarad xagga bari iyo xagga galbeedba kaga soo qaadeen weerar. Kiina waa la caabiyey waana laga gacan sarreeyey. Halkii ay fadhiyeenna ciidamada Soomaaliland ayaa haysta. Galabta ama gelintii dambe ayay mar kale isku dayeen inay weerar kale soo qaadaan. Kiina jac weyn baa ka gaadhay. Guusha sarena ciidanka Soomaaliland ayaa haysta. Waa yahay innagoo intaynu ognahay dagaalkaasi waxaa ku lug leh Soomaaliland iyo Puntland. Dowladda Soomaaliya oo adinku aad eedeynaysaan ilaa iyo hadda caddeymo ma uma hayno. Intaa marka laga soo gudbo, dagaalkii maantay qasaare ayaa laba dhinac soo gaaray baana loo sheegayaa. Qasaaraha ilaa iyo hadda dagaalkaasi ka dhashay ee aad ogtahay ee dhinaca Soomaaliland, maxaad naga siin kartaa xog? Runtii annagu uma aqoonsanin Puntland inay dowlad tahay oo maamulka ka tirsan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed ciidanka soo duulay waa ciidan laysaga soo ururiyey meelo badan oo dalka ah. Sidaasi darteed waanu iska celinay sanadkan bilowgiisii ilaa 2025 jeer ayay xadgudub ku soo sameeyeen. Haddaad leedahay Puntland waa dowlad madax bannaan oo kama tirsana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waa arrin hase yeeshee annagu waxaanu ku leenahay waxay ka tirsan tahay gobollada sheegta inay ka mid tahay federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed ka jooga Boosaaso iyo ka Kismaayo joogaaba waxay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliya. Laakiin ayagu maamul bay sheegteen oo madaxweyne leeyihiin iyo nidaam u gaar ah. Marka ma waxaad leedahay ciidamo binaysan oo dowladda federaalku maamushaa ma jirto? Annagu intaynu ognahay waxaynu maqlaynaa halka ay ku dagaalamayaan Puntland iyo Soomaaliland. Adigu eedayntaasi marka laga soo tago caddeymo miyaad haysaa baan ka wada? Caddeymahan ka wada soo ninkan kuli haddaad leedahay dowlad Soomaaliyeed naba jirto ee meesha waxaa jira intaas dowladood oo kala gaargaara. Marka waxaan oran karaa dehaa dowladda Puntland aanu is haysana. Hase yeeshee hadday dowlad Soomaaliyeed oo leh waxaan ka taliyaa Soomaalida Soomaaliya oo dhan nin kasta oo ka tirsan oo uniform sita annaga xaggayaga wuxuu ka tir mid yahay dowladda Soomaaliya. Waxa cusub ee shalay iyo maanta dagaalkan soo beegay maxaad adigu ku sababayn kartaa? Waxaan ku sababayn karaa waxay jiraadeen way degan yihiin oo waxay u dabaal degayaan maalintii lasoo noqoshada Soomaaliland nabadgelyadoodana falxal geliya. Haddana yar iyo weyn ummadda reer Soomaaliland diyaar bay u tahay in aanay gardarro dambe u dulqaadan. Marka laga soo tago adigu inaad sheeganaysid inaad deegaankii iyo goobtiiba gacanta aad ku haysaan, meeshii wax ka dhaceen maanta hadda caawa yaa ku sugan? Soomaali waxay tiraahdaa wardhafoor buu ku yaalla. Waxaan jeclaan lahaa inay idinku cagihiina ku tagtaan oo runta soo xaqiijisaan cidda joogta. Waa yahay. Iminka waxaad ii xusaysaa sheegaysaa in dagaal waxaan ahayn uusan xal ahayn, inaba haba yaraatee labada deegaan waa dad si kasta isugu xiran. Wax inaba haba yaraatee ama culimo ha noqoto ama odo dhaqameed ha noqoto ama cuqaal kale ha noqotee, hab nabadeed cid u dhaqaaqday oo adinku aad ogtihiin oo idin soo gaarsiisay baaq nabadeed iyo dadaal balin waxaa arrintaa lagu xalliyo ma jirtaa? Mawlid, laba beelood ismay dilin. Marka beelaha ay istilaan baa loo diraa gurmadka iyo culimada. Ciidan baa soo gardaraysay dal jira oo madax bannaan. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka go'an nabadgelyo, deris wanaag, kalgacal inay cid wal oo deriskeedaaba u hayso. Haddii ay diyaar u yihiin nabad, waa in ay ciidamadooda kala baxaan. Waayah, ugu dambayntii arrinta dhinaca Soomaaliland dagaalkii maanta waxa qasaaraha inaba haba yaraatay waa nala wadaagi kartid? Arrimahaasi wuxuun baa faahfaahin karaa. Waanu u dirinaynaa inuu faahfaahiyo sidii caawaba wararka lagu soo sheegay taliyaha ciidanka Soomaaliland oo ku sugan jiid hore.